golaha naafada qaranka ayaa magaalada muqdisho ku qabtay kulan dadka naafada uga hadlayeen khilaaf siyaasadeedka arrimaha nabadda iyo doorashooyinka dalka waxaana kasoo qayb galay xubno ku mideysan golaha naafada qaranka qodobadii looga hadlayna waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo nabadda guusha lagu gaari karo dhammaan shaqsiyaadkii madasha ka hadashay ee ka tirsan ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda naafada soomaaliyeed ayaa ku dheeraaday faahfaahinta iyo ujeedka kulanka laga lahaa waxaana sidoo kale ay ka hadleen dhibaatooyinka laga dhaxlay dagaaladii dalka soo maray dhanka kale waxay ku booriyeen siyaasiyiinta inay isu muujiyaan isu tanaasul iyo is-aaminaad dheeraad ah iyo sidii looga hortagi lahaa kororka naafada iyo wax u qabashadooda maanta hoolkan waxaan isugu nimid oo shirkayna maarta arrintayna barnaamijka ku saabsan yahay arrin maarta mawduucah oo aada iyo aada u qaaliya mujtamaca soomaaliyeedna aada ugu weyn oo ah maaragtay barnaamijka doorashada iyo arrimaha la xiriira ayaan rabnay inaan isugu nimaadno maaragtay ishee kelimaad ku aadan aan dadka ay khusayso arrintaas u sheegno madaxda xoogaa dhilla maaragtay arrimuhu maaragtay ii sheeg ay ku kala kala adkaaday ku kala maaragtay adag yihiin hadalka ama maaragtay ii sheeg taladu ay waaga isugu toosi la'dahay inaan kelimaad ku aadan golaha naafada oo u diro ayaan isugu nimid meeshaan runtii bulshada naafada waa bulsho aada iyo aada u jecel nabadda anoo kuwaad lahay afka dumarka naafada saa wada ognahay waddankeena wuxuu ka soo gudbay burbur 30 sano laga joogo dumarka naafada iyo guud ahaan naafada waxay dalbanayaan ama ay ku baaqayaan in waddanka uu ka dhaco doorasho xul iyo xaraal ah sababtoo ah dagaal iyo khilaaf waa laga soo daalay isqabqabsi waa laga soo daalay waxaan hadda ku soconaa inaan la tartanno waddamada horumaray reer galbeedka waxaan codsanaynaa in laysku tanaasulo waxaan dalbanaynaa istanaasul isku tanaasul waxaan dalbanaynaa is-ixtiraam midba midka kaleeta inuu ku ixtiraamo sidoo kaleete waxaan leenahay dagaal iyo khilaaf dan uguma jirto dadka naafada sababtoo ah halkaa hoolkan inta ku sugan waa naafo intooda badanna waxoo naafonimada ka soo gaartay waa ognahay burbur iyo dhibaato iyo intaasna waxay ka dhashaan dowlad la'aan waxaan ugu baaqaynaa maxaal kooxaha isku haysta siyaasadda inay sameeyaan isu tanaasul waxaan ugu baaqaynaa inay u turaan dadkooda sababtoo ah waxa maanta dhibaatada ugu nugul waa dadka naafada waxa uu ahaa kulan runtii loo baahnaa wakhtigiisana ku soo aaday islamarkaana aan rajaynayo ama aan rajaynayna dhammaantiin qodobada ka soo baxa in maxay ahayto ay kuwaana qaadan doonaan dadka fariintan ay ku socoto oo dhinac walba leh anoon kala qaadayn waxaan rabaa walaalayaal marka aad fiirisaan 30 sano ee lasoo dhaafay dalku waxa uu ku jiray burbur dhibaato xabad qarax iyo weliba sidoo kale xasilooni la'aan intaas oo dhan markii ay dhacayeen maalin kasta qof ayaa xubin ku weynaaya ama qarax ha noqoto ama xabad ha noqoto ama wax kale ha noqoto qof baa maalin kasta ku naafoobaya bal fiiriya inta hadda halkan joogta waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid a in rasaas ay ku waxyeeloobeen amni darrada dalkan ka jirta inay saameyn ku yeelato fariin baa u dirayaa annaga oo ah golaha naafada soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ee naafada ah oo beesha naafada ah hargeysa iyo xamar kuwii ku naafoobay oo u s c iyo s n m ku naafoobay cidlaa looga dhaqaaqa maanta waxay hayaan male caruurtoodiina gaajay u baktida waa kuwa halkaa farfadhiya waa kuwa halkaa ka soo jeeda hadday maanta dagaal dhacana waa nalaga qaxi nin walba gurigu joogaa looga tegi indhoolka iyo lugowlaha iyo gacmalaha dagaal ma rabno dagaal ma rabno dagaal ma rabno nabad baan doonaynaa nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay siyaasiyiinta dowladnima dagaal maaha qarankaaga dumi maaha dadkaaga weerar maaha dariskaaga dil maaha shacabkaaga dulleen maaha magacaaga dil maaha nabad baa ina deeqdee ayada aan isku duubnaahaan soomaaliyaay aan isku duubnaan gudoomiyaha golaha naafada qaranka cali cabdulaahi salaad oo shirka soo xiray ayaa sheegay inuu kulanku yahay mid ay aragtidooda ku soo bandhigayaan kala ka dhiibanayaan waxayna ka digeen qallaasa siyaasadeed ay qabteen golaha naafada qaranka soomaaliyeed waxaana kulankan ujeedadiisu ahayd inay dadka naafada ah wada tashadaan xaaladda dalka oo maraya maantay markii doorashooyinka la sheegay in doorasho la gelayo oo dalku uu doorasho gelayo waxaa soo baxday khilaaf siyaasiya khilaafkaa siyaasiga annaga haddaan nahay naafada soomaaliyeed inaan tala ka dhiibanno ayaa kulankan u qabannay
kulankan waa ka madax bannaan yahay kulan dowladda Soomaaliya qabatay, waana ka madax bannaan yahay kulan ay qabteen siyaasiyiin iyo ururo iyo xisbiyo intaba. Kulankan waxaa qabsaday dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd inay ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo halka uu marayo. Runtii annagu waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka caddeyno dadka naafada ah oo Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay la wadaagi doonaan ujeeddada ay u qabteen shirkan iyo baaqa ka soo baxay. Waxaan rabaa runtii inaan warkayga si kooban ugu sheego, waxna waa ka digaynaa arrinna, waxna waa ku talinaynaa. Waxa aan ku talinayna waxay tahay siyaasaddu waa tartan, waa aragti. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ee tabasho qabta miiska wadahadalka ay soo fadhiisato si loo xalliyo, laguna xalliyo arrin isla qaatay, si ay u suurto gasho inay dalkan doorasho joogto waqtigeedii ay ka dhacdo. Ugu dambeyn, warmarsiyood laga soo saaray gunaanadkii shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Maxamed Cabdi Jaamac. Shirkan waxaa ka soo baxay baaqa soo socda: kow, in dadka naafada ah aysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, aysan kuna lug yeelanin banaanbaxyada iyo shirarka siyaasadeed kuwaasoo ay kala kulmi karaan khataro amnigooda wax u dhimi kara. Laba, waxaan ka digaynaa in dadka naafada ah loo adeegsado banaanbaxyo laga leeyahay danaha siyaasadeed iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Saddex, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaalaa. Kuwa maanta naafada ah ayaa ka warqaba cawaaqib xumada ay laga dhaxli karo in si fiirola'aan ah looga qayb qaato rabshado iyo dagaal sokeeye. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed in loo adeegsado rabshada aan iyaga dan ugu jirin, hana ogaadeen haddii dhib ku soo gaaro inaan cidina wax u qabanaynin. Afar, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo mucaaradku inay si nabad ah uga wada hadlaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan doorashada dalka. Shan, iyadoo dalku hadda ka soo kabanayo dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nambarka lixaad, waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo heykalka dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliya, dowladda federaalkana looga dambeeyo sugidda amniga iyo hoggaaminta doorashooyinka. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan dhibaatooyinkii soo dhex maray ee qeyrkood ka reebay, ayna u midoobaan soo celinta sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabillaahi tawfiiq. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.